قاعدوا مع عبد العثمان ستيتم جربان لبع عيالان ليهد مقع عيقو ستحن وهند محمد عبدي مقرسان او ارضيات بانا هاي لغتين سكولك I am a good person. ugu jiray qof guur ugu yimaaday laakiin kama aanay yelin maadaama rabay inaan wax barto qoyskaygu way igu taageereen fikirka aanan u aan qaatay laakiin bulshada oo kaleeto waxay dhaheen maadaama gabar tahay waqtigaaga uu dhamaanayo barri kamaani guumeys baa lagugu tilmaamay yacni iska guurso maxaa la dhahay waxbarashada inay waxaan iska dhahay laakiin go'aankaygii ka qoyskaygu waxaa inaan hore usoo socdo I was able to get the money. oo dib halka iga gaaray qurbaantii waxay u tahay markii kulan gabadhii ayadoo xilligii lagu talagalay aan gaadhay markii la guursado waxaa ka baaqanaya galaaskii ay dhiganaysay ama bimitina hadday shanaad ama lixaad ahayd ama iyadoo toddobaad markii la guursado si ay ugu soo noqoto waxbarashada waa adag tahay daryeelka caruurta maxayday wacyigelinta dumarka tacdiyada loo geysanayo guurka degdega iyo FGM-ka iyadana ka wacyigelinteeda awoodsiinta haweenka anigu reerkaygaana weyn maadaama dad iga yaryar ay jiraan casar miska dambe oo kaleeta casaradii baan soo xarxarayaa mararka qaar laakiin sida qaalibka ah yacni waa shaqo layga hooseeyey xaaladda marka alleenay barakacna waan ahayn aniga ninku waxaan isku afgaran weyne waan is haysanay markii hore waan wada joogay se laakiin waxaan u guursan waayey anoo marka hore da'yara kadibna rabay qof yacni nolosha mustaqbal kale si ay heer u gaadho bulshada ay kasoo dhabaxday iyo dadkeedaba ay u anfacdo waxaan rabaa inaan yacni mustaqbalka meel fog aan ka gaadho ilaa darajada saddexaad oo kaleeta markaan qaato inaan nolosha kale aan qorsheeyo wax faa'iidoo ugu jirta ma ay jirto laakiin waa wax qofkana hankiisa hoos u celinaya dhibaato badanna ay keenayso kule anaga shaqsi ahaan ma aaminsana inay wax faa'iido u leh u jirto haddii aan aaminsanay anaaba yacni samayn lahaa laakiin iyadoo xilligii loogu talagalay aan gaarin haddii la guursado xilliga hore iyo hadda markii loo fiiriyo aad ba u yaryahay may faa'iido daraa ku imaanaysaa tusaale ahaan hooyadu waxaa la rabaa awlaadeeda inay wax barto oo wax iyadu soo faa'iido ugu hayso waxbarashaduna sideedu garaadkii kucbaysaa oo maskaxiyanbuu qofka u dhismayaa marka qof dee noloshiina kasoo xidxidhan xaggana aan waayo aragnimo fog aan sii lahayn buu noqonayaa oo dhibic xagga guriga caqabad bay ku keensanaysaa xagga barbaarin dowlaad oo kale hadday noqoto xagga la macaamilka bulshada oo kaleeta dhibaatooyin badan bay keenaysa qofkaan waxu baranin dee waxaan ka dareemaynaa waxa madow maadaama qof aan waxu baranin waa qof horta mugdi ku jira garanaysa
قف وحباطين وقف يفتين قد حجرين كالي قانتها وحوال بأوكل بحي.